degmada Laybada oo ka mid ah degmooyinka oo ismi ah gobolka Gabeelle ayaa si ballaaran u xustay munaasabadda 18 May. Degmada oo isugu soo baxday si ka duwan siyaabi ay u xusi jirtay munaasabadii hore ee lagu xusay Eidin Meyda ayaa sanadkan waxa ay u xustay si ballaaran iyadoona degmadu ay soo bandhigtay wax soo saarka ay caanka ku tahay sida khudaarta kala duwan iyo cuntooyinka kala duwan ay soo saarto waxana kala qayb galay munaasabadda sanad guurada 2003 guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay qaranka Soomaaliland meher ku xigeenka degmada Gabeelle odayaasha qaasha wax garadka aqoonyanka iyo sidoo kale haldoorka kala duwan ee ka soo jeeda degmada Laybaday gudoomiyaha degmada Laybaday injineer Mustafa Yusuf Abdi iyo sidoo kale meher ku xigeenka degmada Gabeelle Dr. Cabdullaahi Ismaaciil Abdi oo halkaas kala hadlay kumanaankii qof ee isugu soo baxay munaasabadda 18 May ee degmada Laybaday ayaa gashakeeyay taariikh iyo halgankii dheeraa ee loo soo maray maalintii. Degmada Laybaday waxay ahayd degmooyinka ku sugan halgankii, bal waxaa dib u milicsadeen guutooyinka waxay ka tirsanaayeen 18-aad. Waxay ahaayeen guutada kaliya ee hal maalin in ka badan 1000 qof intay isku yimaadeen oo dhalinyaraha oo degmada Laybaday ah oo cid kasta leh inay garowsadeen hubkoogii, sahaydoodii, hantidoodii iyo waxay rag iyo sahayba hayeen inay ku huraan qaranka maanta aynu arsanayno calanka nabadda aynu ku joogno. Walaalayaal, nabadda aynu maanta ku noolnahay waa nabad aynu in badan sugaynay, waa nabad ay dad badan ay halgan u soo galeen. Walaalayaal, waxa dhaawac iyo dhimasho u galay, waxa ku dhintay rag badan, waxa maanta dhaawac guryaha u jiifa rag badan. Waxaynu leenahay raggaasina abaalkiinii waanu ognahay waananu garowsanahay. Walaalayaal, ilaahay waxaynu weydiinaynaa intay naga hoosaysa ilaahay inuu naxariisto. Inta nool ee xanuunsanaysana waxay leenahay ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Maanta waa maalin qaran, waa maalin Soomaaliland ku sultan 1900 kabacdi maanta waxaanu ku laabanaynaa nabad iyo barwaaqo. Waxaan soo halgabay wadanka jabhada Soomaaliya mujaahidiin fara badan oo maanta wax weyaan qaar guryaha u yaallaan, qaar naga hooseeyaan. Dhammaantooduna ilaahay ha u naxariisto. Kuwa nool ilaahay ha u caafiyo dhammaantood. Degmada Laybaday waxa ka mid ahaa mujaahidiin fara badan soo halgamay oo waxa weyaan u dhintay. Degmadan insha allah haddii ilaahay na gaarsiiyo waxay noqon doontaa degmo taariikhi ah oo qaranka qayb ka ah oo halganka qayb ka ah. Qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka dhalinyarada iyo aqoonyahankii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda 18 May ayaa iyaguna halkaas ka waramay halgankii dheeraa ee loo soo maray maalintani. Waxayna dadweynaha degmada Laybaday iyo guud ahaanba shacabiga Soomaaliland ay ku baaqeen inay ilaashadaan nabadgelyadooda kuna fara adeegaan. in nabadgelyada ay ugu ciidin nabadgelyadana ula shaqeeyaan.